waxaan runtii idinka mahadcelinayaa oo aad ku mahadsan tihiin dadaalkii dheeraa ee lasoo galay iyo sidii runtii naftii urinimada ahayd aan kusoo shaqaynaynay muddooyinkii ugu dambeeyey. maantana waxay maraysaa in golihii fulinta ilaah ciidankiis aad chiefkooda ansixisaan si loo soo dhiso. hadda waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad idin mahadceliyo. waxaan idinka filayaa duco iyo garab istaag iyo saaxiibtinimo dhow oo aan ku wada shaqayno dhammaantiin. aad iyo aad baad umahadsantihiin.